halkan waa xarunta maamulka hawada ee magaalada Muqdisho. Galinkii dambe ee maanta ayaa si rasmi ah loogu dhameystiray maamulada hawada dalka. Kani waa qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgalayay xaruntan oo si rasmi ah u gudanaya waajibaadkooda qaran ee maamulka hawada dalka. Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxa uu goobjoog ka ahaa madasha kadibna si rasmi ah ayuu u furay maamulka dhameystiran ee hawada dalka. Obrio Lobas waa madax howlgelinta hay-adda ECAO, waxa uu muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku filnaansho Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca maamulka hawada. After many years, almost 25, finally, the Somali government is receiving back the airspace and is controlling airspace from Mogadishu. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, ayaa xaqiijiyey in si dhammaystiran loo howlgeliyey qalabka maamulka hawada dalka. Xafiiska Nairobi shaqadii uu waday oo la socotay garab socotay xafiiska Muqdisho waa la soo afjaray, waa la xiray. Xafiiska Nairobi wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa ka bilaabata saacadda si fuul ah, iyadoo xafiis kale oo laga maamulayo aanan jirin. Sidoo kale wasiirka ayaa rumaysan oo kalsooni ku qaba in shaqaalaha maamulka hawada ee Muqdisho loo soo wareejiyey ay ku filayihiin maamulada qalabka si buuxdana loo furay hadda. Soo wareejinta hawada waxaa garab socda projectiyo kale oo lagu tababarayo shaqaalaha, lagu abuurayo shaqaaleyn cusub, lagala wareegayo ajnabiga hadda ka shaqeeya hay-adda kasoo guuray Nairobi beddelkoodii shaqaale Soomaaliyeed. Marka alxamdulillah waxay noo maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Shaqaalihii sharciyada iyo wixii idil waa inoo diyaar meel wanaagsan ayay noo marayaan. Shaqaale cusub Soomaali ah ayaa waxay qabsanayaan meelaha maamulka ugu sarreeya ee hay-adda iskaama haddii waxay ka dambeeyaan insha Allah tacaala. Marka si wanaagsan ayay noogu socdaa. 28-kii Diseembar ee sanadka 2017-ka ayay ahayd markii xafiiskan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xariga ka jaray, waxaana maanta 2 duhurnimo xilliga geeska Afrika uu noqday xafiiska kaliya ee laga maamuli doono hawada dalka, isla markaana maamulka wasaaraddu uu ku tilmaamay la soo wareegista hawada Soomaaliya inay la mid tahay maalmaha xorriyadda dalka oo kale. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.